gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee u cidin jeneer Faisal Cali Waareebe ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi ayaa xadhigga ka jaray xaruntii dhexe ee xisbiga u cidin ku yeelan lahaa gobolka Saaxil. Munaasabadii xadhigga lagaga jaray hadallo ay ka soo jeediyeen gudoomiyaha xisbiga u cidin ee gobolka Saaxil Mustafa Xasan Faas, gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Saaxil Amran Qoofal iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi u cid ayaa waxa ay ka warrameen xaruntani in ay noqon doonto xarunta laga maamulo guud ahaanba xisbiga u cid xafiisyadiisa kala duwan uu ku yeelan doono degmooyinka simada gobolkani Saaxil. Waxaan jeclaa munaasabadeenu inay inta ka balaadhaato waana ka balaadhaan lahayd laakiin waxaanu oofilaynay amarkii gudoomiyuhu u nasiiyay ee uu yiri maadaama dalka abaar ka jiraan yeynaan sacabo iyo tumanin dhaanto iyo buuq badan yeynaan samaysanine si kooban xafiiska un xariga aynu uga jaro taasaanu gudoomiyaha ka aqbalay oo aanu ku waafaqnay oo xafladeenna maanta aanu inay koobnaato uga soo dhignay. Waxaanaanu halkan ka sheegaynaa gobolka Berbera cidhiidhiga sida gaarka u haysta aan haysanin gobollada kale dee aasaana waxba ka qaban karin. Waanu la aamusanay warkayaga, waanaanu la daboolanahay weerarka lagu soo qaaday ee ayna annaga lifay madaxweynaha Ilaahay idinka Allah ka dhige aabihii baanu wada qayili jiray, xabar baanu wada qayili jiray, saaxiib baanu aabihii soomaalidu reer Noordku ma yaqaanin shaqsiga wax tara wuxuu suuqa ilaa xamar bartakiisa ayuu rega ku dhegadan jiray. Berbera oo culayskeeda leh oo xisbiga muxuu ahaa talada haya sida looga adkaadaa had iyo goor ay adagtay ama loo soo ag istaagaaba doorashadii baarlamaanka waa magaaladii muxuu ahaa ay xisbiga xaakimka iyo xisbiga muxuu ahaa ay u cid ay barbardhaca noqdeen. Afar xildhibaan iyo afar xildhibaan oo golaha wakiilada ayaa laga soo saaray iyo laba kulmiya bay ahaayeen tobankii saasaa loo kala helay. Waxa weeyaan isgudoomiye, waxaan ku leenahay Berberi maantana sidii inay kaaga sii badiso mooyaane kaaga yarayn mayso. Horta waxaana weeye xisbiga cadaaladda daryeelku waa xisbi cadaaladda daryeelka ah. Waxaana weeye in aad dhammaantiin gacmaha isqabsataan oo aad gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah u cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa isaguna uga mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga u cid siday u diyaariyeen hawshan xarunta dhexe ee xisbiga u cid ku yeelanaya gobolkaasi Saaxil. Inaan qabyo tira Soomaali daalnaado anaan ictiraafki keenaa doonaa biidnillaahi kariim. Ictiraafka inaga lumay looma doonino inaga isku meeraysana waxaan doonayaa dadka inaan kala qaaxayno madaxa kor u qaadan kala shaqo tagaan baan doonaa habraha aastaa doolinayo aan qoomiyad abuurnaa doon insha Allah taala walaale. Maanta waxa weeye 25 sano ka bacdi ayaa maanta aad aragtay xamar waxa ka socda inta inay yar oo ka yimid Mareykan oo Maxamed Siyaad Barre dadka cunay ay isku reeriyeen ayaa la doortay. Maxaa loo doortay? Waxa laga dareemay inuu wadanka wadi kale laga dareemay dadkii ka saaray Maxamed Siyaad Barre iyo reerahooda badda ku daray ee magaalada gadaalbaad ka dhul bahantay dadka ku leeynayay ee abtirshimo ku dilay ayaa doortay oo koodii yiri uf kuna doonimayno oo isaga doortay. Rajay ka arkeen moogta qabyaalad bay iska dhaafeen idinkoo isku ooliya diirkeeda ilaa laasqola ilaa saylac iska faamli ahna waxa qabyaalad baa idinka taaglayo madaxdiina qabyaalad bay isticmaalaysa. Wasiirkii baa qabanaya wasiir beeleed baan ahay. Wasiirku wasiir beeleed maaha, waa wasiir qaran baa wey, waana ummadda u shaqeeyaa wey. Suldaanka waa leeyahay suldaan beeleed baan ahay. Waxa weeye waxa waynu ka baxaynaa qaran baynu dhisinaa walaalay, qaran baynu dhisinaa. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.